مدحوناها دولدة فدرالكا صوماليا مدن حسن شيخ محمود انتي او كسوغنا دالكا سي سود افريكا ايا واحا او كلان او لقا تجاليادة صوماليا دا كودقان ودنكا سي كونفور افريكا اساقونا كاقور بحيي حالة دا قود او ودنكا صوماليا هالكا او مريو ارقادة مامل اسمينتا قبلادة مدوك ايو قل قدود او كشير سانا مقالادة عدادو اي مامل قبلاد لوغو سمينة ايو قبلادة مدوك ايو قل قدود ايا واحا ايا انسحيينا و دستور کلا گونه قیدونو مامل گوبلت کا مدوب ایوگل جدود. سیاسیان حلال کلا جدید سنگاس و قبته ودن کا سومالیا یولیب حلبان کتر سنا بارلمان کا دولت فدرال کا سومالیا. او کمی دوبه مذاش می دنی مذا یولیب دموکراتیا دا او کلا نکویه شه گذاه مگل دم مقدسه ایا وحه ای کجا هلنا. اریم ای کمی دیهن مشار لعنت سو و جهدای عیدم کتر سنا دولت فدرال کا سومالیا. iyo ku tagri falida iyo boobka hantida qaranka Soomaaliya ururka warbaahinta Puntland ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan MAB ayaa waxa uu magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug uu ku qabtay toobar aqoontooda kor loogu qaadayo suxufiyinta ku dhaqan magaalada Galkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug توبر لغو برانا يو دينتا اسلام کا هون سعوندونا انتا لغو قدو جرو بيشا براكيسان اي رمضان ايا وحا او كفر ميبو مغالادا نيروبي اي حرونتا ودن كاسي كينيا وحانا توبر كاسي كسو غيب غلي علماء الدين كسو ماليات يو ليبا مادح كسعوتي دولادا ودن كاسي كينيا داود يال انتاسي وحي اهيان قار كمي دهي قدو بدا ورر كيغا كوو دي اوغو دور كارون ورر كاسي يو ليبا كوبك لوفافاسان هاتن كسو دوادا رمضان الكريم كل عام وأنتم بخير داود يالمل والبا الدنيا أتك جوكتان هاتنا وركيو فيتسن مدعوينها دولدة فدرالية صومالية ذا مدن حسن الشيخ محمود انتو كسوغنا ودن كاسي كونفور افريكا يا وحا او كلان بلارن اولي شجالية دا صومالية اي كودقان ودن كاسي كونفور افريكا مدعوينها دالكا يا وحا او جالية دا صومالية دا غور بحيي حالات دا قود اي ودن كا صوماليا هالكا او مريو sida uu faafahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Aydruus Cabdi oo ku sugan waddankaasi Koonfur Afrika halka ballaran oo lagu soo dhaweeyay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay dalka Koonfur Afrika waxaana ka soo qayb galay qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheikh Maxamuud oo ka qayb galay shirka madaxda Afrika ee ka dhacay dalkan Koonfur Afrika ayaa inta uu san ka bixin dalka Koonfur Afrika waxa uu kula la qaatay iswaraysi ah jaaliyada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika waxayna jaaliyada ka warbixiyeen dhibaatooyinka ka dhanka ah aadanaha ee markasta loogu geysto dalkan Koonfur Afrika ugu horeyn waxaa salaan gudoonsiiyay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Abdullahi Xabeeb oo ku hadlayay magaca gudiga qabanqaabada ee soo dhaweynta madaxweynaha waxaana lagu galay arrimihii ku saabsanaa ka hadalka dhibaatada Soomaalida dalkan Koonfur Afrika waxaana goobta ka hadlay madaxda culimada Soomaaliyeed ee Albayaan ganacsatada iyo ururka dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadlay Cali Dhaqan سلام كتب حلا النهاية مدر مدحوين السعودو هل كان بحفظ يا مجالية دي صدى أفريكا قيمي دي كردونا ورمتي ديار وعاوة إلى إنجليستان مدح دخلنك فريد تبعي قوة دان لنا قيمز دان ويلي يعلم تقانا دلكي إنفرميشن قوة دان لنا قيمز دان أي عاوة الفضياء مدر مدحوين magaci waxa la yiraahdaa Axmed Maxamuud Cabdi Axmed Deera ayaa ku magac deerahay halkan waxaan ku taaganahay gudoomiye ku xigeenka golaha Albayaan Soomaaliyeedan waxay ka jirtaa waddanka oo dhan waa hay-ad u dhisan leh
shucuubdeedii kaamil ah ilaa iyo hadda hay-addu waxay dhistay oo ay leedahay oo magaca soomaaliyeed uu ku dhisan yahay toddoba markas oo macnaheedu tahay toddoba masaajid oo ay iyagu leedahay masaajido kalena waa jiraan oo aysan lahayn oo kira ah saddex iyo toban madaraso oo ay iyadu mas-uul ka tahay oo ay dhigtaan kun iyo shan boqol oo arday waxay ka shaqaysaa qaaska oo ilaa iyo hadda inta diiwaanka shaqay tahay kun iyo sagaal boqol kun iyo sagaalkaas boqol waxaa ka mid a dadkii la dilay ama la gubay ama la faasgaray oo maaragtay dadka la degana ay dhibaateeyeen waxay kaloo qabataa dadkana loo isu guurisaa waxbayaa usii fogaan waxaa qataarkii kuwa dalka aad ku dhishiin ku dhaqantii aad ka shaqaysataan shuruucdiisii nidaamkiisii wixii saaray ilaaliya dhibaatada kolka ku jirta ee dadka soomaalida kuwaas soomaalida ila xaggiibaad maaha dadka ajnabiga ah oo dhan dhibaatadooda wada qaban halloo si kala badnaado maana anagu waxaa leenaha in dadka ugu firfircoon nahay inaan dadka ugu halantaal badan nahay inaan dadka qaar u dhiirin aan meelaha nagu dhiirin ugu dhantegin inaan tagno waxyaaba badan aan ayaa waajibka inuu ugu anaga uu soo ugu yahay haddii waxaa lala arkayay dhallinyaro soomaaliyeed oo aad ugu faraxsan inay la kulmaan madaxweynaha dowladda soomaaliya cabdirous cabdixasan t v-ga caalamiga universal johannesburg koonfur afrika ergada maamul u samaynta gobollada mudug iyo galgaduud oo ku sugan magaalada cadaado isla markaana halkaasi uu ka soconaya shirka maamul u samaynta gobollada mudug iyo galgaduuda ayaa waxa ay ku guulaysteen inay ansixiyaan dastuurka uu yeelanayo maamul goboleedka mudug iyo galgaduud sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo maxamed maxamuud ow aadan kulanka maanta ergadu ay ku ansixiyeen dastuurka maamulka gobollada dhexe ayaa waxaa soo xaadiray saddex boqol konton iyo kow ergo waxaana ka soo qayb galay kulanka odayaasha dhaqanka guddiga farsamada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha fadhiga maanta oo ka beddelnaa fadhiyadii hore ayaa ugu horreyn ergadu waxay ku soo gudbiyeen qodobada ay wax ka beddeleen dastuurka iyo kuwa sidooda ay u qaateen qodobka koob iyo tobnaad xaqa sinaanta iyo cadaaladda waxaa lagu ansixiyay cod buuxa qodobka laba iyo tobnaad xaqa waxbarashada waxaa lagu ansixiyay cod buuxa qodobka kow iyo kontonaad ayaan xoogay waxaan saxnay arrin ka saxnay waxaa ku qoran dadka noqonaya fulinta golaha wasiirada nooca ay noqonayaan waxaa ku qoran meesha in ninku asagoo xildhibaana wasiir noqon karo annagu arrintaas waanu diidnay cod aqlabiyadahana ku diidnay boqolkiiba boqolkan ku diidnay intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay in cod loo qaado dastuurka waxaana codbixinta u dhacday qaab gacantaaga tirada codbixinta marka ay soo dhammaatay ayaa natiijada waxaa si rasmi a ugu dhawaaqay maxamed xaashi cabdi guddoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada waxaa goobjoog ahayd gubashaan maanta oo erga ahayd saddex boqol iyo konton iyo kow qof oo ergaa ayaa xaadir ahayd konton iyo kow qof oo ergaa ayaa xaadir ahayd waxaa ogolaaday dastuurkii maanta aan ansixinaynay saddex boqol iyo toban ergaa sidaas ayuuna ku ansaxay waxaa diiday laba iyo toban qof waxaa ka aamusay sagaal iyo labaatan qof maanta waxaa noo ansaxay dastuurkii maamul goboleedka galmudug natiijada marka ay soo baxday kadib ayaa durba isbeddel waxaa laga dareemay hoolka uu ka soconayay shirka maamul u samaynta gobollada dhexe maxamed maxamuud ow aadan tv-ga caalamiga universal cadaado
سياسيين حلال كلا قدي سنة وقصو قبتاي ودن كا سوماليا يو وليبا حلبانا كتر سنة بارلمان كا دولادا فيدراليغا سومالياد او كلانا كويا شمك لادا مقدشو اسلام مركانا كومي دوبي مداشا مدن مدى يو وليبا ديمقراطيادا يا وحا اي كاقاها لنا كلان كودا عرما اي كمي ديهين مشار لانتا عيدا مدى دولادا فيدرال كا سوماليا كو تقريفاليدا يو وليبا بوب كا هانتيدا قران كا سوماليا سيدا أي فافاهينتا وركان أي كويغ سوريا هيغا لول حسين علمي أو كلان كاسي كاقب غشاي شركاني أيا وحا كاقب غلي سياسيين حل ديبان ندا غلاها بدبادة دا قران كا إيا أحزاب تاكو ميدوبي مداشا ميدني مدا إيا ديمقراطية دا وحا نالوغا هاد لي جيد دي سعود كلابكوني اللحي طبان سيدي مداح دا دالكا أي وحوغا قبان لهايين ديباتو ينكا دنكا مشار لآنتا آه ee haysta ciidamada iyo shaqaalaha dawladda iyo sidii wax looga qaban lahaa boobka iyo ku takrifalka hantida qaranka go'aanada shirkan ka soo baxay ayaa saxaafada waxa uu aqriyay Cabdi Shakur Cali madashu iyadoo ka xanuunsanaysa xaaladda nolosha ee ciidamada iyo shaqaalaha aan mushahar qaadan muddo dheer iyadoo ay tahay wax laga xumaado in dakhligii lagu bixin lahaa mushaharooyinka loo isticmaalay hawlo aan muhiim iyadoo la ogyahay hawsha nafurnimada ah ee jiirka u ah jiritaanka qarankeena ee ay hayaan ciidamada iyo shaqaalaha mushahar la'aantu ku dhacday madashu waxay ku adkaysanaysaa aragtida ah halka kaliya ee lagu gaari karo dawladnimadu ama dawladnimo iyo xasilooni dhaba inay tahay doorasho muwaadinka doorto wakiiladooda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay doortaan wakiiladooda iyo madaxdooda waa suurtagal in doorasho dhacdo Cabdiwali Sheekh Axmed gudoomiyaha xisbiga midnimada iyo dimuqraadiyadda oo kulanka ka hadlay ayaa soo jeediyay fariin uu ka waday dadka Soomaalida ee qurba joogta ah kursi dadkiisu iskhilaafsan yahay oo la isku buuqsan yahay ana soo maray wax macnuhu leeyahay in lama arko cid hadartan aad u rabtan ana u sheegahay macna badan inuu san lahayn waa u sheegahay Soomaad waxa tiraahda banaankii maradiisa geed ma qabsato ama gogol rageed waa nabad Soomaaliya nolosha ugu wanaagsan waxa weeyaan ma aha inuu qof madax noqday waxa weeyaan marka dalkaadu nabad yahay oo sida dalalka kale aad maal gashan karto oo aad istiraax u sii ahaan karto oo adigoo iska lugaynahay meel walba aad mari karto sidoo kale xildhibaan Cabdi Yuusuf oo ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka ee kulanka ka qayb galay ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay in laga wada shaqeeyo midnimada ummada Soomaaliyeed waa inaynu u dhimanaa dalkeena midnimada wada jirkiisa shacbigeenu shacbi fiican weeye laakiin hoggaan buu leeyahay lack of leadership baahay haduu hoggaan fiican kullu wasraaciya dadka iska maqlo ogma jirto sidaa daraadeed annagu waa inaan base-ki noqonaa oo isku dhaarsana oo meel ku wada dhimanna oo aynu noqonaa mataqaana ishi unugi iyo saldhig umad soo midnimada soo nooleyn lahaa inaynu noqonaa loo kaga baahan yahay waxaan nala ku qaybshay waa koow qabiil siyaasadeysan oo darajo lagu raadinayo iyo diin siyaasadeysan oo darajo lagu raadinayo Soomaali nationalism taas ay kala goysay Luul Xuseen Cilmi Universal TV Muqdisho haatanna gaalkacyo ururka ay ku mideysan yihiin warbaahinta Puntland ee marka magciisa la soo gaabiyo loo yaqaan MAB ayaa toobar aqoontooda kor loogu qaaday suxufiyiinta kala gidisana ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Saciid Cabdullaahi Nadara oo ku sugan Gaalkacyo ururka warbaahinta Puntland ee MAB iyo hay'adda caalamiga ah Relief ayaa aqoon isweydaarsi u qabtay wariyaasha ka hawlgala qaybaha kala duwan ee warbaahinta gobolka Mudug aqoon isweydaarsi oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa lagu baranayaa xirfadda saxafiyiinta amniga xurriyadda hadalka iyo doorka wariyaashu ay ka ciyaari karaan nabadda gobolka gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa sheegay inay xoogga saarayaan sidii sare loogu qaadi lahaa xirfadda wariyaasha ka shaqeeya gudahaan Puntland ujeeddada aanu u nimid magaalada Gaalkacyo
كلية معها إن النقطة أن توبر وأجدد أنت أسكبلارن أو أي كم تهاي سلحقل كيس كورهين تورياش بندلان يصير وقلا برنامج كني وكقيبة برنامج هذا ورباهين تبندلان لدونيو إن كرلوكو قادو أن تيدو ذا إيه سمعدو ذا إيه إيه قرشدو ذا ماذا حور باهين تبندلان أي هذا ريف أي شجعين ودان برنامج لكو هرمرني يسحفين تبندلان يقوى وحترقة بالشدة. هاي در ريف إنترناشنال إلى لابد يكون إيو سجالكي وحكي شقين يسي هرمرين تا ورباهين تا سوماليا جارهان بنتلان إيو أريمك كله أو لحري له هرمرين تا بالشدة سدا وحبر الشدة يعافيمات كا إيو نضعف ضة دي بده جنتق وحوتية دلمان. ماذا حتى برضه أورك سافين تا بنتلان إمام. ayaa sheegay in tababarkan uu qayb ka yahay kuwa ay sanadkan wadaan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyo hor leh oo aynu rumaynayno sanadkan soo socda hadii lahayd ma iyo sanadkan inta ka dhimanba aynu fulino hadii lahayd ma ayuu kamid yahay ma noqon doono tababarkii ugu horeeyay halkaan ay madaxdu yimaadaan oo gaalkacyo lagu qabto wuxuu noqon doonaa tababarada soo socda ayuu hor dhac u noqon doonaa hadii lahayd ma isduwaa wasaaradda warfaafinta gobolka madug iyo wariyasha ka qayb galay aqoonsiyadaarsiga ayaa u mahadcelinayay ururka MAB iyo hay'adda caalamiga ah relief waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa maam hore ee hawl socdo Soomaaliha gaaro waa ururka muqda Afrikada bari waxaan uga mahadcelinayaa gudoomiye Faisal iyo walaashi Faadumo oo dad active ah oo wadani ah oo mandate-ka ayada caalamiga la socda ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa wada dadaal ay ku tagayaan gobolada Puntland si ay u horumariyaan xirfadda saxafiyinta ka shaqeeya damaan deganada Puntland. Sayid Abdullah Kulmi Nadara, Universal TV, Galkacay. Tobar lagu baranayo diinta Islaamka isla markaana uu socon doono inta lagu gudo jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa uu ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya. Tobarkani goobti uu ka furmay ayaa waxa goobjoog ka ahaa culimada diinka Soomaaliyeed iyo waliba madax ka socotay dawladda waddankaasi Kenya. Wariyahayaga Ahmed Nuur Cali Maxamed oo ku sugan magaalada Nairobi oo kulankani ama tababarkani ka qayb galay ayaa warbixintan ku eegaya. Kulankan oo daafur u ahaa tababar la xiriira barashada diinta Islaamka oo socon doona bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa ka qayb galay qaar ka mid ah culimada diinka waaweyn ee magaalada Nairobi iyo mas'uuliyiinka socotay dawladda Kenya. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda nabad iyo wacyigelinta dhalinyarada ee Bay ayaa lagu baran doonaa qaybo badan oo ka mid ah diinta Islaamka waxaana ka faa'iideysanaya dhalinyaro badan oo ku nool magaalada Nairobi. Sheikh Maxamed Cabdi Umar oo ka mid ah culimada diinkii lagu casuumay kulanka maanta ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku dadaalaan barashada diinta Islaamka si ay uga badbaadaan khataraha jira. Afkaartaasi marar badan waxay huwan tahay shati diineed oo magac diineed bay qabtaan. oo dad fara badan baa ku kadsoomay oo ku khaldamay marar fara badanna shaati diineed ma qabtay way iska qaawantay labadaba dad fara badan oo da' yar ah oo rag iyo dumar bale baa khatar ugu jira qaar baa runtii ku baabay ummadoodiina ku baabiyay iyagii aan faa'iideysanin cidna aan u faa'iideyn bal khasaare isu keenay ummadana u soo hoyay inaad marka aad isaga ilaalisaan afkaarta iyada oo aad ilaashataan diintiina iyo dhaqankiina iyo akhradiina iyo adduunkiina waa laga maarmaan waxaad kaga badbaadi kartaana wax weeyaan laba arrimood bacda tawfiiq illahi tabaaraka wa tacaala inaad diintiina aqoon u yeelataan oon diintii laynku khaldin dhankiisa yuusuf xasan cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka kenya ayaa waxa uu la wadaagay ummada muslimiinta ah hambalyada ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan kuwa ku adeegaya ku adeeganaya magaca Islaamka waxaan leenahay naga ma tirsanin magaceena kuma isticmaali kartaan wakiil naga ma tihiin waxa aad sameynaysaan waa ka soo horjeednaa waan cambaareynayna marka waxaan idin rajaynayaa Ramadaan nabad iyo amaan ku dhisan waxaan isleeyahay waad la socotaan dhibaatada waddanka ka jirta waddankan muslim iyo gaalaha ku wada nool si nabada oo fiicanan ku wada noolaano wax dhibaata oo xaggaasi kaleeta nagaga iman karta ma jirto
إلهي بأن قاعنتي سكوتشنا وندافعية جدك توصلنك قادنا هدي وقرانا إياه فإذا دينا مسلمين تأدون كأيها تن وحايد دادال وجران قدشدا بشا بركضا إيا خير كبضان الرمضان وحنا مساجد دادا واوين يكويا لما قال دا نيروبي لغا إعلامي إن بلشدا مسلمين تاهي أيكا فايدستان بشاسي أحمد نور علي محمد يونيفرسال تي في نيروبي وزيرك وزارة دا ورفافين تأي حكومة دا فدرالكا سوماليا أومان تا كلان كاقا بقلي مقالة دا مغدشو أيا وحا وكاقا هاللي أينو سعودو قرشي لسيقو كيني يو إسمادا نبادونا دا يوليبا أو دا لقميت كا ودن كا سوماليا سيدي أي دور أي قويا لانها يين تالادا ودن كا سوماليا سيدا أي فافاين تا وركان أي كو إيغا سوريه يغا هاني حاجي محمد حكومه الصومالية ayaa sheegtay inay wado qorshe ah sida ay dib isugu keen lahayd guud ahaan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed si talada dalka Soomaaliya ay qayb uga yeeshaan isla markaana u dib u soo laabto dhaqanka Soomaaliyeed si taas loo xoojiyo ayaa waxa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabada ay qabanqaabadeedu lahayd wasaaradda warfaafinta حكومه الصوماليه اسلام markana ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo boqor Abdul Qadir Ismaaciil Yusuf oo kamid ah boqorka qoomiyadaha mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed sidoo kale waxa munaasabada lagu casuumay qaar kamid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya xirlaaliyaha guud ee qaranka dalka Dr. Ahmed Ali Daahir iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdi xayr maaray oo kulanka khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dib u soo celinta dhaqanka Soomaaliyeed waxaana odayaasha dhaqanka uu ka cusaday inay doorkooda qaataan walaalayaal horta waxa fujaraf ah aniga oo ah wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka in maanta dhaqanka Soomaaliyeed uu qaatay وجه عصب إيو دلال عصب إيو دران عصب شانيا لباتن سنو إيو وحكا بادن وصوماليدو إسديليسي وعلاد شرتي وكالتباشو شرتي أوجد واحد مودة وسارد اللفتكي دنوضة إن داغانكو قصو النقضو رول كيسي إنو داغانكو قصو النقضو قاعتو مسؤولية ديس وات كاركتين بريهان ورباهيد الدولادة programyo socda oo gobolada dalka iyo caasimada ka socda oo dib loogu soo nooleynayo sidii Soomaalidu dhaqankeedii intay u soo cishato sidii ay u isticmaali jirto u ahaan jiray dastuur ay wax walba ku xalisato khilaafka ku xaliso dhaca ku xaliso qofkii la dilo ugu magto iyadoo kulankan uu ahaa mid lagu doonayay dib u soo celinta dhaqanka Soomaaliyeed ayaa odayaasha iyadoo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ay aad ay u soo buux dhaafinayaan dadka ka soo cararaya colaadaha ka jira waddankaas Yemen dadkaas isugu jira kuwa Yemeniyiin iyo waliba dad Soomaaliyeed ayaa waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay soo gareen magaalada Boosaaso halkaas oo si diiran ay ugu soo dhaweeyeen shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo waliba maamulka iyo culimaadinka hay'adda thuluth al-qayriya ee fadhigeedu yahay waddanka Kuwait ayaa waxa ay gaarsiisay guddiga samata bixinta dadkaasi waa lacag dhana konton kun oo dollarka Mareykanka waxana lacagtaasi loogu deeqay waa qaxootiga Soomaalida ee dalka Yemen ka soo cararaya iyo waliba kuwa Yemeniyiinta ee soo gaaraya magaalada Boosaaso Maxamed Madani ayaa faahfaahinta warkana waxa uu ka soo diray magaalada xeebeedka Boosaaso deeqdan lacagta oo dhan 100,000 dollar ayaa waxa ugu deeqday dadka ka soo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen hay'adda thuluth al-khayriya ee fadhigoodu yahay dalka Kuwait waxaana munaasabada loogu wareejinayay guddiga gurmadka qaxootiga Yemen lagu qabtay xarunta mu'assada al-manhaj ee magaalada Boosaaso ugu horeen engineer Faisal Hawar oo ah wakiilka hay'adda thuluth al-khayriya ayaa goobta ka hadlay waxaanu maanta markaa wareejinaynaa qadar lacaga oo ay dawladdu ama madaxtooyadu u codsatay in lagu taakuleeyo wax ka qabadka shacabka Yementa ah haday degayaan iyo haday durfo kale leeyihiin iyo haday xanuunsanayaanba taa waxaan u deeneynaa hay'adda iyo guddigu siday ka yeeli lahaayeen laakiin shacabka Yementa ah inuu ku soo jabay ayaanu qadar lacaga oo 100,000 ah oo soo diray
الشيخ نكلي ناصر المحسن النخير غضاء ناصر عبد العزيز المرسوق أو حياة تولد عبد العزيز المرسوقة ووطن كخير بدنا كوات دسير السبيتال كان وين لكي إنشي دلقات السيو ما انتينو تنا راشن كتابي سيو دقلا يضع أنا وفيصل أحمد يوسف فيصل حوار جنا فيصل حوار أيام وحن كورة جنا يا ولا لها علماء يضع علماء وحن سواء جبنا درينكيني يباقيني سيراس أيام نوميش كوني مأوان وقصة قريب قلي خير كاي سجاء الشيخ داهر أو عبدو أو كم إذا علماء بمتلان يقدوميها جد يجر متى قحطيها يمن الشيخ أحمد يوسف داد أيام كنا ما دشكها لي مركا دقلا تنأ oo maamulka dawladda Puntland si khaasiyad ah u talabtay markii hore laakiin hadda siduu Faisal noo sheegay hadan uga ka sheegay u yiri ninkii bixiyay gudida maaragtay maamulaysa qaxootiga u dhiib anagu waan gacanta ku hayno waxa weeye anagii dawladdu waxba kalinina waa wada soconaa dawladduna waa kuma hadsantahay talabkii ay lacagta dalabtay oo kuma hadsantahay haddana anaga gacanta ku hayna meeshii markaa ay mudato aan ku bixinayna waa markii labaad oo aan goobtan lacag ka wareejino engineer Faisal Ahmed Yusuf Faisal Hawar oo ka socda muhsinka qaaliga ah Sayid Nasir Abdulaziz Al Marzuq oo nin aad u khair badana horena taariikhdan ugu sheekeyay maantana waxaan leeyahay ballanteena waxa ahayd maalinta ugu dambeysay shalay ma aheyn maantana waxaan leeyahay tii ugu dambeysay ma aha waxaan ballan dadka tuseyna ahlu khayrka ah inay nagu wareejiyeen culimada diinka Soomaaliyeed Sheikh Daru Abdi iyo Sheikh Muhammad Cali iyo raisul muassim minhaj Sheikh Muhammad Abdullah lacag gaaraysa $10,000 lacagtaas waxay ka timid muhsinka qaaliga waxana sabab u aha engineer muhandis Faisal Ahmed Yusuf ducada subhana ilaahi ha xifdiyo allah barakeeyo way naga farxiyeen allah ka farxiyo maalmo ka hor ayay ahayd markii hay'adda sulta al-khayriya ee fadhigoodu yahay dalka Kuwait ay sidoo kale deeq raashin ah ku wareejisay gudiga gurmadka qaxootiga Yemen kuwaas oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka ka yimid dalka Yemen Maxamed Madani Universal TV Boosaaso haatanna Sweden tartan aqooneed ayaa waxa uu dhixmaray ardayda wax ka barata dugsiyada lagu barto diinta Islaamka ee ku yaala waddankaas Sweden iyaduna ardaydaasi kuwi kaalmaha galay la gudoonsiiyay abaalmarino kala gidisana sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Bashir Salaad Ugaas oo ku sugan waddanka Sweden xafladani oo ahayd tartanka quraanka kariimka oo ay ka qayb galayeen ardada wax ka dhigata ilaa 3 madarasi oo islaamka oo ku yaala magaalada Borlänge ee dalka Sweden isla markaana iska kaashadeen qabsoomideeda gudiga iyo halwadeenada madarisada ayaa waxa ka qayb galay qaybaha bulshada magaalada gaar ahaan waalidiinta ay dhigtaan caruurtooda iyo sidoo kale toqaar kamid ah caruurta wax ka barata madarisadani xafladda oo sanadkan u muuqatay mid ka duwan isla markaana abaalmarino lagu gudoonsiiyay ardaydii kaalimaha koowaad labaad saddexaad ka galay tartankii aqooneed diiniga ee markaas lagu qabtay magaalada sidoo kale waalidiinta ka qayb galay iyaguna uga mahadceliyay juhdiga dheeraadka ay galiyeen macallimiinta soo saaray ardayda iyadoona ugu baaqay bulshada magaalada inay ka qayb qaataan arrimaha horumarka gaar ahaan marka yimaato barashada diinta Islaamka ugu horeen goobtani waxa ka hadlay howlwadeenada iyo gudiga madarisada iyagoona sidoo kale toosoo bandhigay aqaabkii uu ku saleysnaa tartanka ay u qabteen ardada wax ka dhigata madarisadani intaa kadib waxaan dadweynaha sharafta leh ee madarasta ka soo qayb gashay xafladda waalidiinta macallimiinta caruurta dhalinyarada dhammaan mar labaad mar saddexaad ku soo dhawaada howlkan aan ka weyn qiimaha leh oo ku maamuusayna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala kalaamkiisa xafladdeena maanta waxay ka koobnaan doontaa barnaamijyo badan oo aad u qiimo badan ayaa lagu soo bandhigi doonaa nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala la siiyay nimcada ugu weyn hanuunka ah ummadda muslimiinta hagaysa wadada fiican u sheegaysa waa quraanka sidaas darteed ayuu muhiim u yahay in aan tafakkii quraanka oo barto
marka insha allahu tacala waxaan ka rajaynaynaa awlaadeenna wiilada iyo gabdhada inay beri ay noqdaan, macalimiinta beri inay noqdaan, waalidiintooda maaragtay kuu isoo dhaceen, maxaa yeelay adduunyadan waa wax yar, waa laga tagayaa waxaa qofka anfacaya wixii maaragtay uu soo shaqaysta adduunyada iyo wixii uu ka tag raadkiisa. Waa inay ula nimaado ficil wanaagsan. Waxaan ugu go'aansanayaa marmarka qaar wadaadka ugu wadaagsan haddaynu keenno oynu istaajinno meesha basku istaago magaalada bartamaheeda aynu dhahno ku akhri aayadihi ugu dambeeyey, ku akhri aayadaha ugu maaragtay ugu dareenka badan kama yeelaya sababto may fahamsan. Laakiin haddaynu ficil ku tusinno waxa islaamku yahay iyo sida uu u wanaagsan yahay. فتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا. بشير غاس يونيفرسال تي في بورلينغا سويدن. وزير كاتيرسان غلاها حكومة دا اي بنتلان ايا واحا اي مغالا دا غروا اي كاقيب غلينا مناسبات لغوسو بندiga يقيما انتا اردايدا علوم تا عافيمات كا جامعة دا BSU تايدا عافيمات كا يوليبا اديگيا دا غناعسيگا يوليبا عنتوين كا لغوسام يو مهرداها غناعسيگا كويا لا مغالا دا غروا اي حرون تا بنتلان كيس موسى علي ايا وركان كاسو ديري غروا munaasabadan lagu soo bandhigayay qiimeynta xaaladda fayadhowrka deegaanka degmada Garoowe oo ay sameeyeen ardayda culuumta caafimaadka jaamacadda BSU ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada dawladda xildhibaano maamulka gobolka Nugaal kan degmada Garoowe macallimiin wax ka dhigta jaamacadda iyo qaybaha kala duwan ee ardayda jaamacadda ka barata culuumta caafimaadka. Gudoomiyaha ardayda culuumta caafimaadka jaamacadda BSU Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo hormuudka kulliyadda culuumta caafimaadka jaamacadda BSU Maxamuud Maxamed Xuseen ayaa si isku mid ah u sheegay in ay qiimeynta ay sameeyeen ardayda culuumta caafimaadka jaamacadda ay tahay mid ay ku ogaanayeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanka iyo degmada Garoowe. Qiimeyntaas waxaan ku eegnay farmashiyaasha, waxaan ku eegnay hadii loo ku reeyay restaurantyada, haddii la ku reeyo waxaan ku eegnay hilibka, waxaan ku eegnay cuntooyinka iyo biibitooyinka meelaha wax laga cuno. Waad arkaysaa dhibaatooyinka ka jira waddankeenna dhanka caafimaadka markii loo eego meelahaas oo dhan. Waana wax xoogada naga saaran inaan ka hadalno mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta iyo waqti kasta. Qiimeynta iyo xog ururinta nadaafadda iyo waxaasoo dhan iyo qaybaha hadda arkayseen waa horumar kale ay ku tallaabsadeen. waxaan oran karaa arday way jireen tiro badan oo hore u qabtay activity, laakiin ardaydii ugu horreysay si volunteer intay isu xilqaamaan jaamacadda banaankeedii gudaheeda iyo boolasyada caafimaadka ka dhex jira jaamacadda tala ku darsaday in badan laga fuliyo waxay ahaayeen ardayda kulliyadda culuumta caafimaadka gaar ahaan qaybta public health. Duqa caasimada Garoowe Axmed Yaasiin Geela Shoode iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdullaahi Ciise oo Axmed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay wax walba oo ku saabsan culuumta caafimaadka la qabanayaan ardayda culuumta caafimaadka ee jaamacadda BSU. Ardayda intaa soo qabatay waxay xafiiskayga la yimaadaan oo kombaleena inaan aan soo dhaweeyo waxaanan ka qabto ayaad u ogtiin bidmaa kale. Waxaa toosh lagu ifiyey baahidii jirtay. Baahidaa jirta haddii wax laga qabto oo wax qabad ficil ah loo ragana waxay noqonaysaa xildhibaan Siciid Cabdi Samatar Surcad ayaa u hambalyeeyey ardayda culuumta caafimaadka ee jaamacadda isagoona sheegay inay soo dhaweynayaan waxqabadka ballaaran ee ay wadaan ardayda culuumta caafimaadka ee jaamacadda BSU. Waxaan u hambalyeynayaa oo soo dhaweynayaa bogaadinayaa ardaydii sharafta lahayd ee soo qabatay runtii shaqadii aadka u cuslayd xogta muhiimkaana soo bandhigtay. Waxaana muuqata in aqoontii macnaha la baray iyo cilmiga uu ka soo baxay. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdullaahi Jaamac Cali oo soo xiray kulanka ayaa sheegay waxqabadka ay sameeyeen ardayda culuumta caafimaadka ee jaamacaddu inay tahay mid wax u taraysa dhammaan shacabka reer Puntland. Fayadhowrka oo ah runtii tiirarka caafimaadka bulshadu u baahan tahay ugu waaweyn, waxaan aad ugu mahadcelinaynaa ardayda
juhdiga gelisay dadaalka gelisay arintan oo ah runtii wax tar weyn u noqon doonta bulshada kayse Musa Ali TV ga Universal garawe waxa markii ugu horeeyay deeq kala duwan la gaarsiiyay dadkii oo saameynta uu ku yeeshay dagaaladii dhawaana ka dhacay xadka Soomaaliya iyo waliba Ethiopia iyaduna deeqdaasi ay iska soo aruuriyeen shacabka ku dhaqan gobolka Galgaduuda Cabdu Qadir Goore Barre ayaa faafaynta warkan waxa uu ka soo diray magaalada Gurceel waxa gurmad la gaarsiiyay dadkii ay saameynta ku yeelatay dagaaladii ka dhacay xuduudda Ethiopia oo kala wadaaga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya deeqdan ay iska soo aruuriyeen dadka deegaanka iyo waliba dhalinyaro wax ka barata dalka Turkiga kana soo jeeda gobolka Galgaduud waxa isku jirtay raashin dhar maacuun bacroob iyo waliba jirgaamo waxana ka faa'iideystay ku dhawaad 200 oo qoys waa kuwan qaar ka mid ah oo ka mahadcelin hadana waxaan u mahadcelinaynaa walaalahanaga ama gaariyaasha waday ama gabdhaha noo soo gurmaday ama muslimiinta kulligood oo dhan ayagana wax khayr la siiyo intii qaadatana allah u daaweeyo gaari imaadeen inay igu gargaareen inay raashin igu keeneen anoo weel soo qaadan Cabdul Qadir Shiiqow oo ah xubin ka tirsan guddigii gurmad ayaa si gaar ah ugu mahadceliyay dadka ku nool Gurceel iyo waliba ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka Turkiga waxaan dhexgalnay dadweynaha ku nool degmada Gurceel iyo degmada Rusumreebeed Sooraha Qaydar iyo in Cabaade iyo Ceel Habreed ayaan maareeyta xawaay waxaan gaarsiinay 186 qoys ayaan waxaan gaarsiinay agab soo jira maacuun iyo dhar iyo waxyaabaha maareeyta xawaay aagadaha jirgamaha biyaha lagu dhaansado waxaan ugu soo biiray ardo ka barata jaamacadaha wadanka Turkiga oo dhalinyaro ah oo isugu jira 3 qaybood qayb barata maareeyta xawaay degree-ga bachelor la yiraahdo iyo master iyo qayb u jooga training sargaal u jooga ayaa oo ka soo jeeda deegaanada Gurceel, Mataban, Busmareed ayaa waxay ku tabaruceen $1,200 waxaan ka bixinay maareeyta xawaay raashin 38 loor ah oo is iyo sonkor iyo isugu jira waxaan gaarsiinay 38 qoys oo ku nool oo macnaha ku soo qaxay tuulada la yiraahdo Ceel Habreed waxyaabaha sirka ah hadda aad arkaysaan oo maalinta xawaa raashinka ah qoyskiiba waxaan siinay loo half bris ah iyo half sonkor ah waxaa marka dadka aan gaarsiinay 2 qof oo kamid ah waxay kamid ahaayeen 31 qof oo maxabiista ahaa ee laga soo daayay maalinta xawaa lagu soo wareejiyay odayaashii ergada ahaa ee 2 baar kulankii ka dhacay lagu soo wareejiyay kamid ahaa Cabdul Qadir Gura TV ga caalamiga Universal Gurceel arday wax ka barata dugsiga sare ee Al Masal ayaa waxa magaalada Muqdisho loogu qabtay munaasabad qalin beddelasho iyaguna soo gabagabeeyay sanad daraaseedka dugsiga sare oo muddo ay soo dhiganayeen iyaduna ardaydan ay haatan isku diyaarinayaan inay wax ka bartaan jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho Hani Haaji Maxamed ayaa faafaynta warkan eegaysa munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen 195 arday oo wax ka baratay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al-Masal ee ku yaala magaalada Muqdisho xafladda qalinjibinta sanad dugsiyeedka 2014 iyo 2015 ayaa waxaa goob joog ahaa madaxda wax ka dhiga iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Al-Masal qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo waalidiin ugu horeen ayaa waxa munaasabada daafuray isla markaana qodobad inay kala duwan taabaneysa ka jeediyay gudoomiyaha daladaha waxbarashada dalka mudane Cali Capsule sanad dugsiyeedka 2014-2015 waxaan leeyahay marka horeyso hambalyo waxbarashada waxay soo martay manaahil aad iyo aad u kala duwan laga soo bilaabo gumeysigii ilaa iyo maanta marxaladahaasi oo kala duwan mid kastaba waxay leed xaaladeeda u gaarka ah markaan tusaalaan u soo qaato xukuumadii dhexe burburkeeda sanadkii 1900 waxay ka dambeeyey waad ogtiin waxbarashada
qaar ka mid ah ardayda wax ka dhigata iskuulka Al-Masal ayaa goobta ka sheegay muhiimadda ay waxbarashada ay u leedahay iyagoona kaga mahadceliyay waalidiintii ku soo barbaariyay waxbarashada iyo sidoo kale macallimiinta iyada diinta waa xaq wariyaan maadi laga reebay masalooyin baa soo socday galiya maankiina ama meel ku qora jeer dambaad midaxsan doontaana marar laga bacabo hilib hadduu mooshin soo marin mira kama dhashan geed hadduu waayo maxwacana maskaxduna sidaa waayo oo minidiya sii dheere miigaan hawada marahayo nagu dulmaaxaya maryan iyo madhalin muuminiya maher iyo qayse mawluu qadaray iyo aqlaa lagu makaabeeyay midda diinta waa xaq wariyaan maadi laga reebay gudoomiyaha dalada soof mudane cabdul qaadir cumar rooble ayaa dhankiisa goobta khudbad ka jeediyay anagu waxaan waxbarashada soo wadnay saaxiibkii cali gaabsal markuu idiraa 40 sano aniga soomaalimaan waxaan wada noqonay 76 24 bishii october 1976 waxaan umaleynaa in 40 sano meelaha laga joogo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ardayda soomaaliyeed oo ka dambeysa madaxdooda dalada diyaar u ah inay fuliyaan dhawaabintooda sababtoo ah cid aan dalada ahayn oo wax usoo qabatay ma jirtay laasa aan xaaji maxamed universal tv muqdisho haatanna hargeysa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ee Soomaaliland ayaa waxa ay cabasho weyn ay ka muujiyeen waa dhibaatada ay ku qabaan qashin buux dhaafiyay qayb ka mid ah magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan Hargeysa ka soo diray. shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa tacab fara badan u soo maray sidii ay kuraasta u saari lahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka ee hadda jooga. waxaanay rajadoodu ahayd inay wax ka qabtaan dhibaatooyinkii wakhtigaasi jiray sida xashiishka xarkaha leyrka iyo weliba qashinka dareeraha ah ee laga soo qaado suuliyada iyo bilaacadaha. haddaba bal aynu dib u milicsanno qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka uu ka mid yahay maayarka magaalada Hargeysa oo wakhtiga ay ololaha ku jireen iyo ballanqaadadoodii haddii ay ku guuleystaan kuraasida golaha deegaanka ay doortaan taageerayaashaydu iyo shacbi weynaha degmadan Hargeysa iyo qorshaysan inaan qabto waxa magaalada Hargeysa ka jirta dhibaato fara badan oo ay keenaan booyadaha saxarada qaada kuwaasoo intay saxarada habeenkii qaadaan oo ay 40 booyadood ka baxaan magaalada ku daadiya naasaabloo hareerahooda iyo dooxyada dadku ay maray ay xooluhu joogaan halka iyada waxbaan ka qaban doonaa godad waaweyn baan u samayn doonaa saxarada 40 ka booyadood ka baxa caasimadda xaafadan aad bay adeegyadeedu dayacan yihiin markaad eegto guud ahaan caasimadda gaar ahaan xaafadan aad bay u dayacan yihiin halkaa waxa idinka muuqday maanta ka shaqaynaynay qashinkii waxa ku xigta khudraddii waxa ku xiga hilibkii aygiina u jooga habeenkiina ayga harsada maalintiina hilibkeenu ka iibsanaa waxa daayacday dowladda hoose halkan wax ka qabanaya waa halkaa marka waxaanu ka codsannay dawladda hoose si aanay dadka caafimaad darrada iyo waxaa biyaha qashinkaasa si ay meel uga samayso dooxa biyaha lee ay meel uga dudo haddaba maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa isaga laftiisa waxa uu ka marakacay in qashinkan dareeraha ah ee lagu daadiyo meesha bannaanka ah islamarkaana keeni karta caafimaad darro aad u ballaaran aanay dawladda hoose ahaan waxba ka qaban karin isla markaana aanay awoodin wax ka qabashada dareerahani galaya dooxyada ay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ay biyaha ka cabaan. mid waa mid ka yimaada musqulaha laga qaado magaalada, midna waa mid ka yimaada muxuu ahaayey kawaanka qalliinka xoolaha. tan iyo maalintii aan xilka la wareegay, maalintii ugu horreysay waxaan booqday halkaa lagu daadiyo. waa meel bannaan oo xufada loo sameeyey awgal badan baanu ka sameynay wuxuu u baahan yahay dhaam weyn oo dadan in loo sameeyo oo qodan dhaamkaasna mid ay dowladda hoose qiimaha ku kacaya iyo qaabka hygiene ahaan ee caalamiga loo baahan yahay ay dowladda hoose ka samaha
qashinka dareeraha ah ee laga qaado bilaacadaha iyo weliba suuliyada magaalada Hargeysa ee daawadayaal hadda aan dul taaganahay goobta lagu shubo ayaa waxa uu keeni karaa caafimaad darro aad u ballaadhan iyo weliba xanuuno aad u tiro badan haddii aan hadda waxba laga qaban oo aan la gaadhin. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga ee Universal, Hargeysa. Hay-adda gargaarka ee maamacaasha safaaradda Yemen iyo weliba TV-ga caalamiga Universal ayaa waxa ay iska kaashadeen sidii waddanka Yemen looga soo saari lahaa dad aad u badan oo Yemeniin iyo Soomaali isugu jira, sida ay qaar ka mid ahay dadkaasi ay u sheegeen TV-ga Universal. Bismillah, runtii waxaan mahadcelinaynaa maamacaasha Unitation iyo TV-ga Universal iyo safaaradda Soomaalida mas-uuliyiinteeda runtii oo ka qayb qaatay dadkan aan waxba haysanay inay gargaaraan. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Sida aad maanta wada arkayna, waxaa baxayo dad Soomaaliyeed oo 22 ruux ah oo ay tawaliyeen maaragtay arrintooda ay runtii ka qayb gacan weyn ka geysteen maamacaasha Foundation iyo Universal TV. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa dad kasta Soomaaliyeed ka qayb qaadanayo ama dibadda joogo, dadka walaalahooda sidii loo caawin lahaa. Waxaan rajaynaynaa inaan intaan ku ekaan oo la sii badiyo sidii loo taageeri lahaa dadka waddanka looga saari lahaa dad badan oo dhibaataysan baa jiro oo aan waxba iska bixin karin, gaari karin meelihii loogu talagalay. Marka annagu maanta iyadoo xataa maalin aan runtii aan ahayn maalin shaqo aan ahayn baan u taaganna ujeedaan oo safaaradda shaqaynaysaa oo aan garab taagannahay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan walaalahooda dhibaataysan ee dalka Yemen ku dhibaataysan. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka oo aad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, xilligan intaasi ayaana ku soo gabagabaynayaa. waxaana warkaa idinla socodsiinaya anigoo Salmaan Jamaal Saciida. Intaanan warkana warkiisa ku kulmayno, waa Salmaan oo idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo iyo Ramadaan Alkariim. Kula caamin. وأنتم بغير